aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeer, adiga iyo shabakada Tubi Herald aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa magaca fiican ee qiimaha badan leh ee ku suntan caasimada dalka Somaliland iyo dhulkii ugu qiimaha badnaa inaad magaca ku guuleysateen oo la baxdeen, iyo wararka fiican iyo sida aad mar walba ummadda wararka uga haqabtirtaan ama si shabakadiina u kortay aad baan idinlay hambalyo hambalyo. Imaka waxaad ku sugan tahay dalka Imaaraadka Carabta sidaan filayo, balboqor kolley waxaa tahay mid ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland. Waxaad ka warantaa fikirkaaga ku waajahan shirkii maalin dhaweyd London ka dhacay ee la isugu yeeray Soomaalida dagaalada soo qeyb geliyay Somaliland? Waxaan anigu adeer runtii ahaantu arkaa anigu kolleydii ragga dowladda toosinteeda ama dhaliisheeda mar walba u sheega ee ka hadla baan ahay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego anigu shirka kan waxaan u arkay shir dhaxalgala Soomaaliland inay ka qayb gasho oo meel oo loogu tashanayo ama arrin khuseysa ay ka jirto inay ka qayb gasho waa arigu. Taas markii madaxweynuhu tegayna anigu waan hambalyeeyey waana soo dhaweeyey. Iminkana waxaan anigu arkaa amana aad iyo aad baan ula socday arrinta uguna dhuu daloolay. Fuul badan Soomaaliland usoo hooyay baa shirkaas soo arkaa. Waxaan arkaa inay faa'iido badan ka ahayd oo runtii dad badan saacad ama hadalla aan jirin waxaweye markaad wax dhaliilayso dee xataa inaad wax muuqda ka dhaliyso. Waxaan arkay aan la socday anigu inuu dee madaxweyne khudbad fiican ka jeediyey. Waxaan arkay inuu jaanis fiican uu ka helay oo dowlado inaga arrimaheena aada ugu jira sida prime ministerka gabar oo kale ay si fiican ugu wada hadleen madaxweynaha ay shirka ugu wada hadleen oo fursad uga helay oo isdhinac fadhiyeen kamaradu si fiican u qabanaysay inay wada hadleen oo arrimo dhaxalgala ka wada hadleen oo gabar ra-iisaruhu ballanqaad rasmiya uu ka dhigay arrimaha Soomaaliland inuu si gaara u caawin doono ama ay wax uga qaban doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda oo madaxweynaha kolley wax badan isla gaareen inkasta aanay dowladdu weli ka hadlin laakiin anigu aadna arrimaha ugu dhuun daloolay. Marka waxaan odhan karaa Soomaaliland guul bay ahayd oo meesha quray maanta arrinka si khaldan oo aan feer ahayn baa wax looga waday laakiin inay arrinkeedii ka hadashay arrin boosatifa oo la leeyahay wada hadal Soomaaliland iyo Soomaaliya ha wada gasho. Taasna anigu markii hore waan qabay Soomaaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan waan qabay. Waxaana qabaa dadka Soomaalidu inaanay waxba isla diidi karin oo dadka iyagu kala bixi karaan wax kala guran karaan heshiin karaan wada fariisan karaan soo dhaweynaya. Waxaana leeyahay arrinkaas in lagu dhiirado halkaa laga sii wadaan kaba. Boqor Cismaan, waxaad sheegtay in adigu aad aada ugu sii duwan dalooshay oo waxyaala siyaada aad ogtahay, wax ma noga taaban kartaa waxyaalaha siyaadada ee adiguba aad carabaabtay aad ogtahay? Walaal anigu waxaan dee runtii markaan kuu sheego dee kolley dowladdu iyadaa ka hadli doonta laakiin anigu waxaan ogahay oo shirkaa la socdaa inuu si boositifa Soomaaliland ugu guul uga gaadhay inay dowladihii ay tustay waxay qabsatay in lagu ammaanay wasiir ra-iisul wasaaraha dalka gabar oo kale madaxweynaha mar uu la hadlayay khudbadii markuu dhameeyey waxay inuu ku yidhi waxa weeyaan meesha qura ee Soomaaliya ku dayan karto ee horumartay ee sharaf u soo jiiday Soomaali baa tihiin buu yidhi. Marka hadalkaasi hadal qiimeele weeye markana waxa anigu turkiga oo kale inay u sheegeen madaxweynaha inay casumayaan oo dhaqso u casumayaan ay shirkaasi qiimelena waa lagu tegey tala qaranna waa lagu tegey. Waxaan leeyahay dowladdu yaanay noqonin arrin ka fara ay dadka isaga dhigaysay tegista halkaasi. Waxaan leeyahay wax qiimale bay ahayd wadajirka in lagu wado oo shirarka dambena laga qayb galo. Soomaaliya waxaa qaba in wafdi loo diro oo walaalaheena koonfureed wafdi loo diro inaan dhex galo inaynu wada hadalo inaan cidi ina ka xigin inuu aayaha ummadda laga wada tashado in iyaga lala taliyo in wax lala qabto in nabadooda aynu ka shaqeyno inaan inaga cidi inay ka xigin waxba lafta ka xigtaa lagu kabaa inaynu wada hadalo baan qabaa anigu oo aynan marnaba kala maari inaynu wada hadalo ayaan qabaa. Boqor Cismaan, waxa waayadan laga soo sheegaya xaalad colaadeed gobolada Bari gaar ahaan deegaanka Buuhoode taas oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamo maleeshiyaal ka soo jeeda beesha degta Buuhoode ay isaga hor yimaadeen dagaalo aad u qaraag aagga Buuhoode taasoo dhaawac iyo dhimasho labada dhinacba ah keentay
sidoo kalena waxa ay dhawaan beesha dhubahantay shir ay ku qabsadeen magaalada Talex ay kaga dhawaaqeen maamul goboleed boqor seed u aragtaa adigu maamul goboleedka ay ku dhawaaqeen beesha dhubahantay iyo sidoo kale xaaladda culayd ee goobtaasi ka taagan horta anigu waxaan u arkaa horta anigu waan maalintii horena waan ka hadlay waxaan ku yidhi magaca waxaan la bixina waa dhulbahantay inaan laga dirin wadada aynu isku khasbanahay inaynu wada hadallo weeye dad aynu isku aynan kala gooyi karin weeye waxaan u arkaa arrin siyaasadeed inuu yahay dadka shacabka dhibaato la dhexdhigayo waan qabaa anigu in cabasho weyne jirto in khaladaad badan laga galay qaabkii somaliland isu ahayn lahayd oo maamuladii isaba joogay khaladaad badan ka galeen waan aaday waan kasoo horjeedaa awood ciidan iyo awood milatari in lagu dayo waan kasoo horjeedaa waan dhaliilay qaabkii u gashay iyo dowladii hore qaabkii u maamulayeenba waxaan kaloo sidaa si ka daran uga soo horjeedaa nimanka siyaasiyiinta ama madax dhaqameedka ee wada oo arrinkan ka shaqaynaya waxaan kaloo aad iyo aad aan uga soo horjeedaa ka arrinka kan inay buunbuunayaan ay wadaan dowladda TFG-du inay somaliland iyo dadkii ehelkaa dhexdooda dhibaato ka ridayso madaxweyne sheekh shariif waxaan ogaa shalayto warqad qoray 82 bisha uu khaatimo leeyahay 3 gobol baanu u ictiraafay arrinkaasi wuxuu keenayaa dagaal sokeey arrinkaasi qarax buu keenayaa sheekh shariif iyo dowladdiisu iyaga mas-uuliyadda qaaday doonaan leh sanaag anigu iyadoo aana jeclayn arrinka inaan wanaag kaga talina mooye anigu waxaan leh sanaag waa la yaqaanaa sida loo kala digo waa la yaqaanaa cid wanaagka kuleeta cid sheegan karta hadday cid sheegan karto beeshan ayaa sheegan karta jumreetigeeda beesha labaad ee awoodda labaad kuleyna waxa waa beesha warsageli weeye waa la yaqaanaa waxa weeyaan deg fitafiliye ayay beesha dhulbahantay kasoo gashaa iyo ceeligaaba intay ka degto wax wada firi kara maaha degmada gobolka layaado soolo waa la wada dega cayn wax la yidhaahdo oo jiray waxa weye cayn inta la yidhaahdo waxa weye beeshatan aan anagu kasoo jeednaa degtaa cayn intii loo yaqaano cayn ahaan loo yaqaano waxaa kale oo timi degmada la yidhaahdo buhoodle waa degma waxa weye waa degma yar oo fog dheer ka tirsanayd marka inuu shariif yidhaahdo waxaanu u aragnaa inay shuruuda buuxisay oo dab halkaa oo cidi sheegato anigu waxaan leeyahay arrinkaasi wuxuu keenayaa arrin aanu anagu ka dhowrsanaynay waanu afka ka dhowraynay oo aanu diidaynay inaanu dadka kicin oo aanu inaanu beelo u kala guro oo laysku dilo meesha waxaan leeyahay nabadi ka dhalan mayso haddii layaado qabiil gaaray dad gaaraba dunida loo xukumaya arrinkani dad buu sifay hadda xukuumaddaanu ku haysanay anagu inaanay dagaal ka bilaabin laakiin hadday noqoto in qaan lagu maanta ummadda colaad lagu dhex dhigo leedo sheekh shariif maanta yaada cid baan wax ugu magacaabaya arrinkaasi dhibaato keenaya wuxuu keenaya inuu shacabigu shacabku laysku dilo dhulka bay keenaysaa arrinkaasina waxaan leeyahay war arrinkaasi arrinkaas dowladda sheekh shariif inay mooto inay ka joogsato in haddii allaba leeyahy arrinkani nabaddii iyo gogashii iyo sidii la rabay in loo wada hadlo waxway dalkan dad dalka ku kala tegi kara maaha dad kala dhaqaaqi kara maaha waxaan leeyahay somaliland iyaga oo mida bay koonfur la hadli karaan iyaga iyagoo mida bay wax wala qabsan karaan goboladan lasoo kordhinayo iyo waxaan lasii kala gogoynayo gaxan la kawdo iyo waxaan TFG da sitaa waxa weye waxaa waxay caddeeyeen inaanay dad mas-uuliyad u kalmo ahayn dadkan TFG da xukuumadka dad soomaaliya isku dilaya inay yihiin baan arkaa nimanka isimadahe wareegayaana waxaan leeyahay iyo ragga kan khaatubo war wada hadal khaatubo inay sheegtaan laakiin inay haddaan soo khaatubo ha sheegtan maamul khaatubo hadday sheegtaan anigu kama soo horjeedo laakiin sool iyo sanaag iyo cayn inay sheegtaan oo gaar ahaan u sheegtaan oo haddana annagaa maamulayna taas waa arrin dhibaato keenaya waa arrin qas keenaya waana arrin aan kasoo horjeednaa waana arrin aan la aqbali karin waana arrin dadkaygii dhexdhexaada iyo nabadda ka talinayo dhan arrinkaasi dhibaato ku awey boqor aqoonsigan uu sheekh shariif aqoonsaday khaatumo maxay kusoo kordhinaysaa beesha dhubahantay iyo gobolada somaliland ee ay sheegayaan inay ka taliyaan horta arrinkaasi waxa weeye wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jiro sheekh shariifna waxa weeyaan dadkani dhubahantay dhul aanay lahayn ma sheekh shariifna u xukumi maayo awoodna ugu qaban maayo mahiigana ma siinayo qalin ugu xukumi maayo annagaa wada degna annagay bani naga dhexaysa annagaa ka wada hadli kara annagaa isku deegaana annagaa wax ka qaybsan kara waxa weeyaan annagaa walaalaha oo wada dhalanayo ka wadaheshiin kara waysa dhalay laakiin waxaan u arkaa arrinkani arrin siyaasadeed oo la doonayo qaabkii fikir kii dagaalkii hore iyo colaadihii hore keenay
سيدي يطلع قبل أو إدجار الدنيا اليوم محمد فياض بره بابا يكون نسوب اللي دور يحط هنا ما قعابه بالقبل عين اللي يادا ما بتشيل بقبل له ريت تشيل مدخلوا جوني لولو يهين ما تشيلوا أما بيل جاري دكتا ما تشيلوا ما كانوا جو حلا يعرف يعني وفشوا كردين يا ولد كغني وحنا قوانين يسوا قوانين يدك كودة يدير كودة يدك كان يسوا ده شيء خسارة يبيت بدون ضابيه عنهم بنو أركان كذا بيجو كيريا حنا جو حنا كشقين يعني النبض وحنا لا نهي ولا ودنا يدل كتن ولا ودا إدجارو شيء كتن كتن هذا يصير نقطه إن اللي يدو الشريف ما نوع حكومي أما اللي هي كان نوع حكومه إحنا الوضع ما إنترناشونال نوع حكومي صح نكيد بالد نجح كروه هي أما اللي فيه كره هي اللي فيه هاشو عين قرن شو هو ذكره جراد جراد كحب من المجرو بيل بيل فيه كره يعني مجرد أنا قو حلا ناي عدنا أنا قو أوض شيء كان ماينه ما هو في السماء لأن أنا قو اللي دليل أوض استعماله لكن حبي نقطة بل كان اللي هذا مهيج أنا حكومة هي الشيخ شريف ما أنا حكومة هي فجأة أنا وضع كحب نيوان فصحينا وحوي وانو يسبر برتاجينا فازي ما بعيزه حلا ناي نبض دواء جد حلا قاتو الله ورب العالمين إن مدن بقر إن وحلا رحي إن يجو أم مام ولا سومالي لان هلا حرشوا إن عارين تحسن سومالي لان وكيف يديدن تاي ما دام أقول كي سومالي لان حكنتو سيدي سوي ما كران الله ولا عارم أب أروح وحلا هاي بخاطر ما هذا الشيء كان يعني خاطر ما أروح قبائل كحيل الله يرتدي إس إس صدق قول أنا أنت لهين بيوضع الشيء كان يعني وأنا يوضع لهين لكن خاطر ما هذا خاطر ما الشيء كان وما قاعد يكون تعيسنا بالبعض أي خاطر ما كيد دوران الله بحين ولا لحد شو لكن سينا المعمول ما ضحبنا نوصل بعد قبل الحكومة أي شيء كان كبرت كين يا من أول الدكان من الشيء كان كلامه حان يلحين أرين كاتينو حلقنا يا أرين وما بيسكور كيني إن بور عثمان إن أو محمود وحا ودوان إن علي خليف قال أو ها وجميعشي شركة تلاح وشاري إن أنا الدولة الصومالية ولا كل مدونين يبقى الدولة ينا أشيع بجين عريت عسيمان الله وركرين وحيسيلا لسا أما أي دعوة عسا قوش النبلاء أحمد محمد محمود سيراي وفي ذي بشر دبعته أنا أقول مامك علي خليف ماموش صميسان سجى حر أو صميسان يو سمال لما يدا دلك الدولة وهارو السياسة دي ريا كندي هذا كامل مايو المركي أبرها وكل دولة كان عبا عبد المدرب وحي يري في مركي نور الجليل وحي أنا أقول رب الإبل البان هاي كعبض أنا رب ربي بايس كله أنا أقول جاي جاي رب الإبل البان إلى عشان ورا أنا أقول ديجان كا ديج ديجان كا يا شعبي ديجا إن النبض كله نورالنا ربنا إن هي أنا وحنا كل شيء كنا أنا وحكي شيء كنا بنا ندوني لكن وحي السياسة حكومة باجتة سياسيين باجتة دولة باجتة إلى جاي وطالع أنا أقول حلا أنا أولاد يان لقو دين مين أي دجان يين أي دجان ولا يين يان لقو حد يجيب مال لنا حلا جو ولا حلا لكن ما حقول يا أنا قصدي حلا قبل إنا إذا جاري شيء قطه أما ما مول كشيء قطه أما أود جار كشيء قطه وح أنا كذا نقول كريم إنا كشيء كتير ما أدري وأنا كشيء ورجلنا بس إنه حكينا فين الشعب ويشكون عايكيني إن مدن بقر بريا واحد كري خلاف عريقة يا حكومة الصومال لا يكده حي خلاف كعوق دبي حكول أنا جو خلاف وحلا وحكول السياسة بان دليل بان دليل يا أنا جو وحقبض للكعب كده ورد وحول دليل شيء ودان ليه ما أنت أي وانا أحسن قبضت أنا وان أمان يا ما أنت أي واحد خلاص الله تنا دنا وان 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 وكل يا وحكول هذا المركا معها بريد يو علاجنا واحد شوكتا أمان غدان وانا واحد شوكتا ما هو ده وحويان والله ريا والله إسقابنا يا marka anigu qaabka aanu dawladda isku qabanay waxay arrimahaas in nabad lagu dayayayd arrimaha kale shaala ugu weyna in nabad lagu dayayayd waxa ka soo horjeeday marka ducada kale laftooda inay xad gudub sameeyaan oo dadkii kala guraan oo kala fogeeyaan oo umadii kala laalaan anigu wax weyn day marka waxay noqonaysaa haday noqoto meshii inay noqoto in maamul la isu raadsado awood la isu raadsado oo aan ducada kale dhawaar qan nabada looga dhigan islaani waan ku qasbanayaa annana inaannu xukuumadda saxii khald baan u gaabsiino waan ku qasbanaanayna laakiin waxaan leenahay hadda nabad baan taaganahay gobol baan taaganahay yaan dadka la kala sheegay kala fogaaynin baan leenahay nabadana halku wada hadlan leen in boqor ee madaxweynaha oo ka soo jeeda in beesha aad boqorka u tahay wax liid ama ka sameeyeen arrinta madaxweynuhu wax liid ah oo naga dhaxay iyo waxaan la wada sameeyay ma jirto waxa weeyaan danta iyo guud waanu kamidaysanay waanay isaga imanayna wixii dalka midiska iyo dantiisa
لكن سياسة الحكومة ده أنا أقول كمان هو صعنا كمان أنا أشياء كيف سني شيء كمان أيمن إن هاد داري مكا دل كي ما كنا قلنا إذا وان كنا قلنا إن شاء الله تعالى يصير دك دكان تجية قلنا يكون قرش إنسان إن شاء الله وعند دوري هدي لعيد نوري قد صار صعدة هنا نتجا يعني دوري هدي لك هدي لعيد وانا حسن تي بقر ورئيسي جاحيان عادنا شي زي عاد بعض ما تنتهي يا دير عاد يا بعض ما تنتهي وش يدت كي يشتغل وين يوم بندون انا نقم نحن قمي ضينا كشغينو اذن كان وحن لاي عاد يا بعض ما تنتين مثل حديد وانا قاعد نلصص بيسان